بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دواد أصحاب تقاليق قيار تقاليق وايد السلامي كلانتي وعن وناك سنة عيد الله يا هاي أصحاب تقاليق. ما أنت وبرنامج كني ما أنت برنامج كحايدين وضع إلى تلي وقبتي سي سدحاد لا صعيو كدافن أصحاب تقاليق. سو دواد شير هالرها لايك سبسكرايب وحايدين وضع صحابي شيكا إلى التالي أو عجيبة وأني قبوا إيجا يا بسي بل إذن كان إلى دقيست إنا لي يبتين ألغي يا باي صحاب تقالي قاوال قبر رئيس قبر إلى سو حريرتي قبر دماغ عيد مرة بإنا الشيغة وإلى سو حريرتي قبر دوحي جوكتا سوماليا ماغ عيد لكن مرة بإنا الشيغة إيا ماشي إيكا جوكتو قبر دوحي كوداهدي gabar aan saaxiib lahaa gabara saaxiibo isku fiican ahayn gabadhii dhahday saaxiibo isku fiican ahayn ee dhahday markay saaxiibo isku fiican nahay gabadha waxay dhahday waa la guursaday mar dhaw waa la guursaday dhahday gabadha markaan saaxiib maadaama ahaynay waxa Soomaali waxay tiri waa la istoodaw bixiya qofkii yaqaana yaqaana waa la istoodaw bixiya dhaqanka Soomaalidana saas waay waxay gabadhan todow bixinayay tiri ninkana waa nin qurbaha ka yimaaday gabadhan todoba bixinayay dhahday gabadha saa u todoba bixinayay todobada iyadoo ku jirtay tiri ninkii aba isjeclaanay ninkii markaa isjeclaanay dhahday ninkii isjeclaanay tiri markaa ninkii isjeclaadeen waa ismihirsanay dhahday ninkii gabadha saaxiibteedana ma ogey dhahday gurigay joogtaa ninkii yaani waa is soo mihirsanay dhahday xiriir hoos aan dhaxmaray tiri ee gabadha saaxiibteedana ma ogey dhahday anfaarasi wax dhaxdeena ka dhacay ma ogo waa qof aad isku jecelnahay way igu kalsoontay dhahday boqolkiiba boqol anigana qayaanadaas aan ku sameeyey gabadha saaxiibteeda qayaanadaas aan ku sameeyey ninka hadda wuu iska laabtay dhahday ninka markuu laabtay dhahday aniga uura igu soo baxay gabadhina uuray leedahay asxaabe gabadhina uuray leedahay dhahday ana uuraan leeyahay maxaan sameeyaa haliila taliya saaxiibteydana ma oga inuu ninkeeda yahay qofka aaniga uurka uleeyay dhahday gabadha waa si iyada hadalka u dhigtay maxaan sameeyay tiri saaxiibtay ilaa hadda way igu kalsoon tahay wax walba ii sheegtaa wax walba oo ayadii ninkeeda dhexmar haddii isku dhacaan haddii heshiis yihiin wax walba ii sheegtaa ayay dhahday asxaabi maxaan sameeyaay dhahday gabadhi ila soo taliya saaxiibteyda ma u sheegi kari ma dhihi kariyay tiri ninkaaga aan uur u leeyahay ciddeenna xataa ma u sheegi kariyay tiri walwalaa eheesta waxaan kaa codsanaa inaa asxaabtaada ay ila soo taliyaan asxaabta qaaliga maxaa kula talin laheyd gabadhaas soomaaliyeed kulay ani tal ani waaba yaaba marka la ii sheegaaye idinkaa laydinka rabaa waxaa kula talin laheedeen tan kale ani waxaan dhihi lahaa maxaa u qayaantay saaxiibadaada qaaliga qof kugu kalsoon maxaa ugu ridi kalsooni dara maxaa ugu ridaysaa ma oga gabadhaas miskiinta laakiin beri markay ogaato dhib intee la eg aa soo gaari kara gabadhaas dhib intee la eg dhib weyn aa soo gaari karaas leeyahay aniga wallaahi waa la yaabay markaan dhegaysto la ii sheegay bal asxaaba idinkana ila dhegaysta oo idinkana waxaa la rabaa inaa ra'yi ka soo dhiibatiin wixii oo wixii tala ah waxaa la rabaa inaad kasoo dhiibatiin aa la soo talisiin commentiga ugu soo qoro wixii talaa gabadhaas waxay tiri waxaan rabaa inaa asxaabtaada u gudbisid ee la soo taliyaan walaalaha soomaalida dhammaantooda ee la soo taliyaan gabadhaas ayadaaba qayaano waday ayadaan rabta in lala taliye asxaabay bal la soo taliya ani talaba wayga waaba yaabanaya aniga idinkana la soo taliya bal qof walba wixii taladiisa ama ra'yigiisa hoos ha ugu soo qoro wixii tala a qabti toos ugu soo qor aniga waaba la yaabay idinkana la yaabina la soo taliya ani waxaan ugu jawaaba aan garaway maxaa u qayaantaan kudhahay saaxiibtaada qaalide maxaa kugu kalifi qayaanada intaas la eg inaad u geysatid waxay tiri waxay ku dhahday aniga way dhacday maxaan sameeyaa hadda way dhacday igu dhahday bal idinka la soo taliya la soo taliya hoos ugu soo qora wixii tala iyo tusaale aad u haysid waa qaybteenii saddexaad taxanu noqon doona ila tale haddii aad rabtid waana la soo xiriiri kartaa kuminta hoos waana ugu soo qori kartaa like ay loobin share haddaa rabtid in lagula taliyo hoos waad noogu soo qori kartaa share like comment ay loobin inaad sheergarayso asxaabtaada ugu faa'iidey waxaa laga yaabaa asxaabtaada inay la taliyaan
وشير قري وايدين سلام اصحابتا وبرنامج كيني تحنا حقيبتي سي ستحات كواسي كو بدن وكلو كسيحيس بدن اصو سعدان لايك شير كومين وولاشين عايشة لايف ستايل جنال سودوية باي باي اصحاب تقالي.